safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya iyo khubaro caafimaad oo hoggaaminaya ayaa waxay booqasho ku yimaadeen wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wafdiga ayaa kormeer ku sameeyay qaybaha kala duwan ee wasaaradda iyo sidoo kale isbitaal Martini oo ah goobta lagu dabiibo dadka ku dhaca cudurka koronaha. Mas-uuliyiinta wasaaraddu ay ugu horeysay wasiirka caafimaadka dareelka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maruuf Hoosiye Abiy Karnuur ayaa ugu warbixisay shaqooyinka ay qabteen iyo sidoo kale qorshayaasha horyaala. Macadka caafimaadka dalka Sweden oo raba in Soomaaliya uu siiyo taageero dhanka caafimaadka ah oo qayb ka ahaa wafdigan ayaa dhankooda sheegay in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan horumarinta caafimaadka. Kulamo gooni-gooni ah oo ay mas-uuliyiintan wada qaateen kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abiy Karnuur waxayna ka warbixisay wafdigan iyo qorshaha ay Soomaaliya u yimaadeen. Waxay u yimaadeen booqashadaas waxa la socda wada shaqayn dhow oo ka dhexaysay hay-adda guud ee caafimaadka Sweden iyo macahadka caafimaadka ee Soomaaliya oo dhowaan la aasaasay inay u kuurgalaan iyo howlaha aan bilownay iyo sida ay ma aragtay noo wada jir loogu wada shaqayn lahaa in macahadka caafimaadka qaran ee Soomaaliya kor loogu qaado. Waxay booqteen wasaaradda caafimaadka, isbitaal Martini, waxay muddo labada beryo soo socota shaqo la yeelan doonaan agaasimayaasha kala duwan wasaaradda caafimaadka federaalka iyo isbitaalada daraktiradooda. Waxay rabaan in ay runtii ay nala wadaagaan khibradahooda iyo meelaha ay soo mareen iyo sidaan annaga kor ugu qaadi karno macahadkan caafimaad qaran ee Soomaaliya oo mar dhow la aasaasay. Waxaana rajaynaynaa insha allah inuu guul ku dhammaado wada shaqayntaas iyo safarkooda shaqo ee u yimaadeen. Waxaan aada uga mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka runtii iyo saaxiibadeeda oo runtii si fiican u soo dhaweeyay agaasimaha isbitaal Martini Dr. Cabdirazaaq Jalaaluddin oo runtii yacni si waadax ah uga sheekeeyey waxyaalihii dhacay sanadkii hore ilaa iyo sanadkan covid cudurka covid saameyntuu leeyahay iyo meelaha lasoo maray. Maasha allah shaqo fiicana la qabtay. Wadankeenna waa wadan iska ma aragtay tabartiisa aysan la ekeen wadamada na kaalmeynayo wadanka. Safiya Ismaan Cabdulla Shabeela TV Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.